waxaan isugu keen yeeray shirkan jaraa'id oo ku saabsan gabar yar oo la jirdilay islamarkaana baraha bulshada ku faafa iyadoo la jirdilayo sahro cabdulaahi maxamed waa gabadhan yar oo sagiir ka ah 9 jir ah shalay 24kii sebtembar 2022 waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal lagu faafiyey kaas oo qof dumar ah oo eedaysana ah islamarkaana si arxandarro ah oo foolxumo bahalnimo ah u dilaysa una jirdilaysa cunug yar oo sagiir ah gabadhan yar oo sagiirka ah muuqaalkaas oo ku baahay baraha bulshada oo ciidanka booliska soomaaliyeed kula xiriiro dadweynaha ayaan baaris iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen saldhigga booliiska dayniile iyo hoggaanka baaris ee dambiyada ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaan gacanta ku soo dhignay iskaashi iyo wada shaqayn aan la leenahay ciidanka booliiska soomaaliyeed awgiis ayaan gacanta ku soo dhignay in naloo qabto eedaysanaha islamarkaana lagu soo simo hoggaanka baarisa dembiyada ee CID-da eedaysanahan garabkayga taagan oo lagu magacaabo Shukri Cabdulaahi Xaashi ina hooyo Cabdulaahi Xasan Kaariye waa qofta dumar ahaa eedaysanaha ah oo aad daawanayseen iyada oo jir dilaysa gabadhan yar oo sagiirka ah islamarkaana ku faafay baraha bulshada baarista hordhaca ah oo ay sameeyeen ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa noo caddaynaysa in eedaysanuhu ay tacaddi u geysatay cunuga yar oo sagiirka islamarkaana tacaddigu uusan ahayn wax ku ekaa dhacdo shalay keliya ku eg ay tahay dhacdo soo laalaabatay sida gabadha yar jirkeeda ka muuqata ciidanka booliiska soomaaliyeed hoggaanka baarista dambiyada oo dhacdadan gacanta ku haya ayaa u qaaday rifeerto ama dhaawac muujin si loo ogaado waxa ka baxsan tacadiyada ka baxsan gabadha jirkeeda ay noqon kara tacadiyo kale oon la arki karin rifeertaas ayay ku caddayn doontaa waxa gabadha jirkeeda ku yaalla sidaas daraaddeed waxaan halkan fariin uga diraynaa cid walba oo ku howlan ama islamarkaana caadaysata ama ku howlan inay samayso fal nuucaan ah oo aan ka mid ahayn falalka dhaqanka iyo xeerka ummadda soomaaliyeed ka mid a oo fal aad u foolxumo ilmo sagiira lagu jirdilay ah in ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ammaankuba ay waajib cad ka haystaan la tacaalidda la dagaalanka iyo ciribtirka falalka nuucaana ugu dambayn waxaan digniin adag gaarsiinaynaa rabaana ummadda soomaaliyeed inay ogaadaan inaysan jiri karin qof ku socda xeer dhaqan ama dhaqan ah ee raba in sifo dhaqan ah aan ahayn sifada sharciga dalka u yaalla shuruucda iyo qaanuunka dalka u yaalla aan ahayn in lagu xalliyo kiiska nuucaan ah eedaysanuhu waxay wajihi doontaa maxkamadda awoodda u leh waxayna dhadhamin doontaa cadaaladda ilaahay idinkii wabillaahi towfiiq sidoo kale waxaa garabkayga taagan ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee qaranka xeerlaalinta oo iyadana darafka ah kiiskan si ay u ogaato ciidanka booliiska soomaaliyeed si cadaalad marinta habkan ugu ekaado marka intaas ayaa maanta shirkeenna jaraa'id ku eg yahay waa mahadsantiin wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed